بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إذا كنت ملكش الدنيا على ذلك جوكتان وحمد الله نجمع ونحسن قفل بق مرتبط إيا مقام كيسا إيا ملقى وشوق إياك سلامنا وأولو تي في وحال كي كسي عن بغادسة بالرمشيدي وعي قلين تها ينوغم وقود تلقلني قارهان دا يرتا بلشوين تا أرليا بالرمش كينا مانتا وحنو مقادرني للين تا أرليا إيا ديل لغة تيرا أما ديل لغة موغدا ديل لغة حلو استعماله حولها قارهان هيكوة هينكا geela awrta ama gurgurshaha ama awrka ama hayinka nimba sidoo yaqaan een waxa leeyahay awrka xamilkiisa uu qaada laakiin qalooc ma qaado awr walbana wuxuu qaada xamil yaani culays buu qaada laakiin caynka dhaxda kaga xiran haduu weecdo oo hoos u dhaco ama uu gees noqdo awrkaasi halis buu ku jiraa dheeliba muuqda dhalintii awdal ama dhalintii arliya ee Djibouti iyo Ethiopia iyo Somalia deganayd dheeliba ka muuqda dheeligaasi marka hadaan loo helin garasho iyo aqli dib u saxa oo caynka halkiisii ku cisha waxaad kaan doonta in waxyaabo badan oo maanta la naawilayo ay dib u noqdaan intaan u gudagelin barnaamijka araar yar baan horumarsanaya waxa la yiraahdaa dhagal leer u daloola iyo dhagal laab u daloola marka la hadlayo dadka la doonayo in qalbiyadooda la jilciyo ama la doonayo in waxa la hadlayo ay saani u fahmaan dhagta u daloosha laabta marka wax loo sheego maskaxdu waxay soo celisaa fal qiimo leh ama haboon oo loo ah in ay wax qofkaasi wax qabsado wixii loo sheegayo wanaagiisa ama horumarka uu ka jawaabo dhagta laakiin layd u daloosha waa mid wixii ay maqasho dhinac kale ka sii deysa in badan marka ayaanu hadlaynay in badan ayaanu wax tirtirsiinaynay in badan ayaanu lahayn dhalinyaro ay meesha ka kaca 10 sano ka hor waxaa jira qoraallo aad u tiro badan oo aan ku qori jiray meelaha baraha bulshada haddii la googalgalayana aad ka heli karaysaan waxaan soo qaadan karayaa qormo taxana ahayd oo la yiraahdo dhalinyaro miyaanu tashanaa mise waanu tahnaa abid yacni weli taahiba socda waxba la ima ogolo waxba la ii diiday waa la ixiray waa la duceeyey dhulkaygii baa la qaatay baddaydii ma geli karo taahibaa weli socdo 10 sano ayaa kasoo wareegtay qoraalkaasi maalmaha aan qori jiray haddaan intaa kaga sii gudbo maanta waxaan u gudagelayaa 2-3 arrimood oo kooban oo barnaamijkayga gundhigu ah marka koobaad waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa maxay kaalinta dhalinyar laga doonayo magaca dhalinyarnimana maxay tahay dhalinyarnimadu ma wax yacni cirka kasoo dhacdo oo la iska helo oo daleed iska yaala ma heybad iyo aqoon iyo garasho uu ilaahay dadka siiya ma ged ama waqti iyo ma xilli la maraa maxay tahay dhalinyarnimadu dhalinyarnimadu waa xilliyada ugu mudan qofka bini'aadanka wiil iyo gabarba ama rag iyo dumarba qofka dhalinyarada ah waa arday waa qof waxbarta waa qof maalin walba wax usoo biiraan waa qof qurux iyo jaah iyo qiimo iyo haybad leh qofka dhalinyarada ah waa qof aan qaadan dulliga waa qof aan qaadan bahdilka waa qof aan qaadan sumcad darada wuxuu u samaysan yahay ama oogada ama jirka ama maskaxdiisa dhalinyaradu ay u samaysan tahay inay diidiyaan oo ay ka diidiyaan wax walba oo bahdila sababtoo ah bahdilka adigoo da'yar kugu dhaca weynidaada wuu ku saameeyaa haddii marka yaraantaada aad ku barbaarto bahdilnimo hoos u foorar wax qabad la'aan diidin la'aan haddaad ku barbaarto maalintaada 40 gaadho ama aad 50 sare u dhaafto waxaad noqon hayin habacsan oo cidi doonta ay rarato ayaad noqon laakiin marka aad dhalinyarada tahay oo aad qof dhiiran tahay oo aad tahay qof dhiifoon oo aad tahay qof aan agtiisa lasoo marin oo aad tahay qof baradiisa iyo dhulku ku dhashay baddiisa iyo buurihiisa iyo hablihiisa aan la taaban markaad tahay waxaad ku barbaaraysaa han iyo qab iyo dadnimo ayaad ku barbaaraysaa waxaad noqonaysaa geed magoolay oo lasoo yacni loosoo hartago waxaad noqonaysaa ruux lasoo bidhaansado oo agtiisa maganna laga helo martina laga helo dhalinyarnimada waa taa dhalinyarnimada marka maanta aynu haysano waxay u badan tahay qofku inuu guriga hooyadii iska joogo waxbarasho tago ama iskuul high school tago ama jaamacad tago soo noqdo guriga hooyadii kusoo noqdo xaggaa laxooxdii usoo doonto hadduu haddana qado soo doonto yacni hoteelka iska tago iska soo shaaheeyo maqaaxida tago asxaabtiisa la doodo intaasi kusoo koobantay dhalinyarnimaduna ma aha intaa dhalinyarnimadu waa intii horeo kasoo sheekeeyey
ninka dhalinyarada ah ee ku nool geyiga arliya jabuuti iyo soomaaliya iyo etoobiya ninka ku nool waxa uu ku nool yahay waxa loo yaqaano rajo. Rajadu ma xumo, laakiin rajadu waxay u baahantay in loo shaqaysto. Rajada haddaadan u shaqaysan, oodan u dhabar adeegin, oodan u dagaalamin, oodan waxaada xajisan, rajadaasi waxay noqonaysaa unfad ama wuxuu noqonayaa un hilaac bilig yiri unbay noqon. Rajaduna lama gaaro, saan hore u sheegay, haddaynu qorsho lahayn. Qorshuhuna waxaa dhala oo runtii rimiya ama bacrimiya waxa weeyaan waa himilada kuu muuqata. Taasi waa kaalinta dhalinyarada. Dhalinteenna maanta marka waxaad moodaa in ay sugayaan mahdi. Dad cirka kasoo daata oo dabaabada wata oo diyaarada wata oo badda kasoo dega oo bariga kasoo dega oo cirka kasoo dhaca ayay sugayaan. Waxaan doonay inaan xasuusiyo awowayaasheen qarniyadii ina weydaartay 20 gu marka ay jiraan waxay ahaayeen gaashanqaad, waxay ahaayeen kuwa dhulka intaa la-egan aragteen gacanka tojara ilaa iyo meeeyso oo gudaha Itoobiya ama Haadama oo Addisaba hoosteeda ah ilaa iyo meesha loo yaqaano Buulaxaar oo magaalada Berbero ku naban dhulka intaa la-eg rag ka talinaya ahayn. Waxay ahaayeen rag fadhiya geedo iyo golayaal iyo aaga kala duwan oo aada u tiro badan. 20 jir wax loo sheega maysan ahayn, 20 jir dantiisa laga maslaxa maysan ahayn, 20 jir loo tilmaamo cadowgiisa maysan ahayn, 20 jir gaajoonaya oo meel fadhiya oo wixii uu cuni lahaa hooyadii aabihii ka sugaya muusan ahayn. Waxay ahaayeen laakiin rag warankooga, caaradda warankooga ku nool, noloshii awowayaasheen ku noolaayeen weli way jirtaa. Laakiin awowayaasheen way kasoo dabaasheen, wayna ku mahadsan yihiin dhulka intaa leeg ayay difaaceen. Buura leh, bad leh, dhasheegyo biyo leh, dooxooyin waaweyn, dhul beereed, macdan ayay difaaceen. Laakiin innaga maanta waxaad moodaa inaynu ku noolnahay un dhaxalkii ay ka tageen awowgay waa caynka ahaan jiray ama awowgay iyo afaraad baa sidaa ahaa, dhaxalkaasaynu ku noolnahay. Waynu ka dhaqaalo badannahay, waynu ka aqoon badannahay, waynu ka galgal badannahay, waynu ka tiro badannahay. Haddana waxa weeye maanta waxaa aragtay waxa weeyaan qof wax ku darsanaya ama wax biirinaya ma jiro. Intaa waxaan ku darayaa kaalinta qaybtan koowaad, adduunyadu kama jirto 40 jir nin 40 sano jira oo sugaya in la hogaamiyo. 40 marka aad jirto waa mar ay buuxdo garaadkaaga iyo maskaxdaada, cududda iyo xooggaaga, waxqabadkaaga, waayo aragnimadaada way buuxdaa hadduu Ilaahay caafimaad ku siiyey. Laakiin nin 40 jira oo sugaya in la hogaamiyo, oo sugaya in wax loo tilmaamo, oo sugaya halka dabasha kasoo dhacaysa, innaga ka hor lama arag. 40 baad jirtaa adaa hogaamiye ah, adaa madax ah, adaa mustaqbalkii ah, adaa siyaasi ah, adaa aqoonyahan ah, adaa oday dhaqameed ah, cid aad sugaysa ma jirto. Dadku waxay maraan gedo, waxay soo maraan gaban, waxay maraan gaashaqaad, waxay soo maraan guurqaad, waxay maraan golojoog, waxay maraan garaad, waxay maraan gabax, waxay maraan guun, dabadna waxay ku dambeeyaan gabax. Ninka garaad jooga ee 40 sano jira waa ayaa cidda uu ka sugayo talo. Dhalinyarada marka dadka in la hadlayo ee welidee isu haysta inay yihiin maxaa layidhaahdaa abaydin, abaydintu waxa layidhaahdaa ilmaha marka naaska laga gooyo ama ilmaha yar marka dee la nuujiyo oo naaska laga jaro, 40 jir abaydin ah suurtagal ma ahan inuu la loolamo ama uu la tartamo 40 jir wax walba qaadayo oo wax walba cunayo oo meel walba leh aniga iska laho baddi kugu haysto oo baddi wax boobayo oo macdantaadi boobayo oo hablahaaga habeen walba usoo dhacayo oo dadkaaga argagax gelinayo, iskama dhicin karta dad abaydin tahay? Ka bax abaynimada, xoolka aad ku jirta kasoo bax, banaanka kaale. Dad awowga waddadii uu ku jeexay ee geesinimada lahayd ee aad dhulka intaa leeg ku difaacanaysay mar ha noqon dab baa dambas dhala, dab ayaa dambas dhala ha noqon. Intaasaan ka leeyahay waxaan doonay inaan ka hadlo waxa loogu yeeraa nabad. Adduunka maanta ay ku noolaan nabad kama jirto. Nabaddu horta sideeda waxay ku timaadaa, nabaddu waxaa ilaaliya waa geesinimada.
ninka geesiga ah unbaa nabad heli kara. Nin aan geesi ahayn oo baradiisa iyo dadkiisa iyo maatidiisa iyo maxastiisa aanan u tashan, nabad way ka dheertaa. Ereyga nabad haddaad gadaal ka soo akhrido, Soomaaliga waa af hodan ah, ereyga nabad haddaad gadaal ka soo akhrido muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa daban. Daban waa maxay? Daban waxa weeyaan waa qofka mar walba dabinka ku jira. Waa dabane iyo daban. Daban waa dhedig, waa gabadha yani dagan ee la dabay ee halka lugta yani seetada u xiran. Dabanana waa wiilka sidaasoo kale ah. Nabaddu marka waa daban, nabadda dabinkaasay ku jirtaa. Yaa dabinka u haysta? Dabinka waxa u haya dee ninka geesiga ah yaa nabaddii gebigeedba soo dabay. Nabadda marka adiga aada sugaysid oo haddaad ku nooshahay Jabuuti ama aad ku nooshahay Ardul yani Awdal iyo Waqooyi Galbeed ku nooshahay ama aad ku nooshahay Harawa, nabaddan aad sugaysid ee ay reeraha kale ku hayaan waa maxay? Sideed ugu naaloon? Sideed ugu naaloon ood ugu raaxaysan oo aad ugu ledi nabad reer kale ama qabiil kale uu ku hayo? Markii la doono ayaa lagu ayaa inta lagu gabagabeeyo lagu xiri. Markii la doono ayaa baradaada la soo geli. Canshuurtaada sidii doona loo qaadan. Aqoontaada iyo maskaxdaada iyo wixii aad baratay ayaa la maalayaa habeen iyo maalin. Kama dhiidiyeysid. Marka nabaddan aad ku sasaysaan ee aad haysataan nabad baanu haysanaa, war nin raga ee jeebkiisa ku jirtaa nabaddan. Maalintuu doono uu ku xiri, maalintuu doono maxkamad beena ku saari, maalintuu doono wuxuu kugu timnaa inaad argagixiso tahay. Waad ogtihiin waxa dhacay. Dad baa Borama qabiile Hargeysa kadib Buursiya laga gurtay, Jabuuti baa la geeyey, waxaa la yidhi waa argagixiso. Waa la jirdilay meel walba oofaha la gooyey, markii dambena waxaa lagu yidhi waa la soo daayay. Jabuuti kuba jooga sidaa lagu sameeyaa. Hargeysa kuba jooga waad ogtihiin xabsiyada Hargeysa rag baa 19 sano kusoo xirnaa Hargeysa, iyagoo baradooda iska jooga masaakiin isku oo dadkooga iskala jooga la xiray. Haddii markaa ay nabadi jirto maxay arrintaa u dhacday? Dad baa guryahooga loogu yimid lagu laayay, dad baa wadooyinka inta loo istaago lagu googowracay, hablo ayaa iskuulaha inta looyin baa guryahooga lagala baxay oo si doon laga yeelay. Nabadda markaa reer Awdal ama Gadabuursi uu ku faanayo waa nabad caynkeeya. Marka waa nabad ula booca ku tukubeyso. Geedka boocada la yidhaahdo waa geed aada u jilicsan, haddaad cuskato wuu kala jabi. Nabad ula booca ku tukubeysa ayaad reer Gadabuursiyow ama reer Cali Madaluugow aad naawileysaan oo aad hoos fadhidaan. Horaan u sheegay, nabadda ninka geesiga ah ayaa wax u tartaa, laakiin nin fula ah oo aanan waxba iska dhicinin oo aanan riggees ka ridaynin oo aan maalinna dhiidhiyanin nabad waxba ma tarto. Marka waxaa loo baahan yahay aynu u wada baahannahay qoraansiga iyo jeedaalada iyo jaleecada iyo eegmada aad hareeraha u lalinaysaan iska daaya. Waxaad haysato ayaa ku anfacaya. Qofka aad tahay ku meel mar. Aqoontan iyo hibadan iyo garashadan iyo hal abuurkan aad ummadaha kale u hibeynaysa iska daa. Gurigaaga kaaga baahan, ooridaada kaaga baahan, caruurtaada kaaga baahan. Ha ka dhalana dhex joog marka la leeyahay, ha ka dhalana dhex joog marka la leeyahay waa maxay tahay? Yacni wax walba Ilaahay ku siiyo hibe ah iyo garasho iyo aqoon iyo xilkasnimo iyo waayo aragnimo ay ahayd adiga inaad ku meel marto ayaad nin kale asaaga u hibisa. Dhaqanka waa inaan joojino. Waxaan kusoo gunaanadayaa raalliahaada xarig joogto ah, cabsi gelin, argagax gelin ayaa ka socota dhulweynaha Arliya. Xalay waxaa lii sheegayaa dad ilaa 70 ku dhowaad ah in magaalada Borama laga guray inta loo soo daatay argagixisadii Hargeysa ka timid ay dadkii argagixiyeen. Dadkaasi sidii la doono laga yeelay, xuquuqdoodii xaqi ay lahaayeen bila aadanimadoodii iyagoo guryahoogii si nabada u hurda say sheegtaan nabad baan haysanaa bay leeyihiin loo soo daatay sidii doonaan laga yeelay. Reer Galbeedka marka ay qabsanayeen adduunweynaha waxay adeegsadeen falsafad ama aragti ah qaybi oo xukun. Innaga deegaankeenna waxaa ka jira wax la yidhaahdo cabsigeli oo xukun. Dadka in la argagax geliyo, la cabsigeliyo, la handado,
loo cagajugleeyo la xukumo. Waana arin aad moodid inay meelo badan ka jirto marka arrimaha noocaasa waa in laga hortago.